adiga maxaan kore warka duubayo oo meelaan wareejinayo ayaga xukunkooda maad qaadanaysaa ayagoon baad la mid noqonaysaa carabkaadii xayeysiinta aad ku samaysay inta ku sirmatay oo ku raacday maxaan ku ahay nimankaas munaafiqiinta ah dad jaa'iriin ah oo dhib badan oo ummaddii iska halaagayo warkoodaad buunbuuninaysaa qaad qaadaysaa meelaha marmarinaysaa waxaa jira marka dad ayagana maxaan kore baalkii aan ugu nusrayna ugu gargaarayo inay buunbuuniyaan wararkooda maxaan kore baalkii meelaha marmariyaan adigu waad dadaalaysaa aad isleedahay wax wanaagsan baad raadinaysaa aad leedahay laakiin adiguna isfiiri oo aayadda qur-aanka ilaahay subxaanah wa tacaala miisaankeeda ka dhex eeg xaggeed ugu sugan tahay ilaahay wuxuu leeyahay qowlkiisa qul hal unabbi'ukum miyaan idinka warrameyn buu ilaahay subxaanah wa tacaala bilakhsariina acmaalan dadka khasaaray camaashooda luntay oo halaagsamay alladiina dalla sacyuhum kuwaas waa kuwa sacyigoodii dadaalkooda uu lumay bu ilahay subxanah wa tacaala sacyigaadii iyo dadaalkaad samaynaysay wuu lumay oo ilaahay subxaanah wa tacaala dad jaa'iriin ah oo dhib badan oo ummaddii iska halaagayo warkoodaad buunbuuninaysaa qaad qaadaysaa meelaha marmarinaysaa taas maxaan kore baalkii juhdi baad gelisay waqtigii kaa galay intan way lumeen adiga haddaa ajir iyo xasanaad aad kaheleysaa oo isu qabtid adigana ogow dembiga unbaad dhami tahay oo nebigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay maxaan kore man jaahaza dan khaaziyan faqad khaza bu nabi sal slam qofkii qabanqaabiyo oo diyaariyo oo maxaan kore ama seenad siiyo ama maxaan kore baalkii ah qof duulayo asna wuu duulay carabkaadii xayeysiinta aad ku samaysay inta ku sirmatay oo ku raacday maxaan ku ahay nimankaas munaafiqiinta ah maxaan kore wax malays fiican intii mooday ku raacday nebigeena sal ly slam maalin maalmaha ka mid ah iyo wuxuu yidhi madiine waxaa nooga damaray buu yidhi qolo maxaan kore ma socono oo waadi ma goyno ama shicib ama gol ma marno ilaa waxaan kore baalkii waa nala marayaan ajirkan way nala leeyihiin buu yidhi ilaa marad unbaa xabaasay adiga marka ayagun baad la xugan noqonaysaa iyagow adiga adiga maxaan kore warka duubayo oo meelaan wareejinayo ayaga xukunkooda maad qaadanaysaa ayagun baad la mid noqonaysaa marka waxaan leenay walaalkii dadka noocaas u dhaqmayo ka jooga ka waantooba ilaahay subxaanah wa tacala u toobadkeena in maxaan kore baalkii dadkaas dad maxaan kore xun weeye ilaahay subxaanah wa tacaala diintiisay ka been sheegeen ummaddii baa maxaan kore ku xadgudbeen naftooda iyo maalkooda ku xadgudbayaan ha u samaynin xayeysiin iyo buunbuunin u samayn adaa maxaa kore ku anfacaysaa waanad haddaad qaadato laakiin haddaad ka tagtayn adigana ogow maalin ilaahay subxaanah wa tacaala hortiisa la taagan yahay maxaa lagu leeyay maalinkaas ma dhegaysatay ma fiirisay ma aragtay warkaasaa lagu leeyahay annagana waan kuu soo gudbinaynaa aqulu qawli wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu